markasta meel kasta iyo waqti kasta badda 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelno, fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartida aan ku leenahay bajka. Badda 24 TV waa weelka waxaa aad tabayso.